halyihii ciidamada waqooyiga Itoobiya ayaa markii ugu horreysay sheegay inay Eritrea ay qayb ka ahayd duulaanka ay ku qaaday dawladda dhexe ee Itoobiya. Maamulka TPLF ee kaga adkaaday dagaalka qaraar ee dhexmaray taliyaha ciidamada waqooyiga Itoobiya Plesium ayaa sheegay in ciidamada Eritrea xuduudka soo gudbeen isla markaasina ay ka qayb ka ahaayeen dagaalka, wuxuuna sheegay in ay boob geysteen hanti badan la baxsadeen generaalka oo shacab kooban kula hadliyay magaalada madaxda maamulka Tigrayga ee Mekelle ayaa yiri timirkaygu ima siinayo inaan ciidamada Eritrea taageero weydiisto, dhibka dhexdeenna inagu waan awoodnaa inaan xalino. Jeneraalka ayaa waxa uu sheegay in lagu dhibtoonayo sidii loo soo celin lahaa hantida ee boobada ciidamada Eritrea ee dagaalka qaybta ka ahaa sidoo sheegay. Walow dowladda dhexe Itoobiya ay beenisay in Eritrea dagaalka qayb ka tahay, haddana hoggaaminta Tigrayga loo magacaabay iyo sidoo kale taliyaha waqooyiga dowladda Itoobiya Jeneraal Plesium ayaa qiray in ciidamada Eritrea ay madax bannaanida dalka Itoobiya ku xadgudbeen oo ay dagaalka qayb ka ahaayeen, taasi oo marar kala duwan dowladda Itoobiya ee hoggaaminaya Dr. Abiy Ahmed Cali ay beenisay. Xamse Talxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.